وفتي بلارن وهجامين يو وسير ك وزارة بيها سوماليلان ويويليان حلمانا كتير سنقلاياش وكيل هذا يجور تيدا يكاسميال أي سو قالي مقالة لاسعانود مامل كقبل كسور يكن دك مذا لاسعانود أي وفتي كان كجور تيجي دك مذا يجور يا قبل كسور كلن صحافات سو دوين أهولو قبتي دولات كلاسعانود أي مامل كدك مذا يحبنيه لسعودي وسير ك وح هذا لذو ذي كمذها ما أنت وح هل كنا نسو دوين نوت هاجن هاي wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane salaaman yusuf cali koore aan halkaas aan ka soo kicinay socodkayguna wuxuu ahaa magaalada waxba ka xagga amniga xagga horumarka waxyaalo badan inaan la wadaagno wixii dhib ah ka jirta gobolka aan wixii intaa ka badan waxaan xafiisyadan iskaga wareysan doonaa muhiimadeedu intaas ay ahayd horumarinta iyo nabadgelyada iyo wixii dhib ah gobolku u tabanayo inaanu kala xajoono oo kala aan la wadaagno ayaa socodkaygu ahaa saadindhiina ku aragtan maanta waxaan soo dhoweynaa wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha salaamaan cali koore wafdigaasoo isugu jira uu ka nimid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye xuseen cadde xildhibaanada labada gole maareeyayaal iyo xubno badan oo odayaal dhaqameeda waxaan leenaa ugu soo dhowaada magaalada laascaanood wafdiga ayaa markii dambe loo soo galbiyey magaalada laascaanood waxaana kulan isxog wareysiya lagu qabtay hotel casuura iyagoo markii dambena ka warbixiyey qorshaha socdaalkooda waxaan leenaa soo dhowaada gobolku waa nabadgelyo 24 saac la soo dhaafay mudane wasiir ilaahay dhibaatoha naga hayo waa rubi qaybtii ka mid a gobolka qaybna weli waa abaar kolley waa way isu wareysan doonnaa id waxa weeyaan shaqaaqadii gobolka ka dhacday geeradii maalinta dhaweyto wixii itaalka eega aanu ka qaban karaynay iyo wixii hawlaha idina eeg may ahayd iyo halka amuuruhu marayaan weliba intaa ku ekaan mayna inaanu xagga sanaagna u gudubnina baa qorshaha ayagu yahay waxaa ilaahayna ka rajaynaynaa nabad iyo raxmaadna ilaahay waa ka rajaynaynaa uga dhacay ee aad garan karaysaan wixii xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan inaanu la eegno gobolka sida ugu habboon ee wax loo qaban karo guud ahaanba nabadgelyada dalka runtii iyo arrimaha kale ee adeega bulshada la xidhiira dowladnimada ee anigu hadda biyaha oo aan ku magacownahay ay ugu horeyso inaan eego oo mashaariic badan oo socoto oo laascaanood ka socoto ergaaba ka socoto meelo badan ka socota inaan bal eego waxa xaaladdu sida ay tahay iyo mashaariicdu siday u socoto dhulka biyaha yaraanta iyo dhibaatada ay abaaruhu ka jiraan inaan u kuurgallo mawlid cali star tv laascaanood